كوكوران تحي بيشا سنا وحوي بيل بيل وحكتر سنسا وبيل بيل وحكتر سنسا ومالين تارير هبيل كحروني بانانيقو واركا شخصيا ان مالين تارير هبيل لغو حروبين وحوي ان انا غانا مقصيصو غيركا ان وان حروني وان حروني لأي يتيم ميغا حسيا انا غا ماها so ان وحوي ان وادات سومالي ديدا وأدد ماركتي هذا الكيان يعني دد كيان اسكو ودا درين وحويان ان وناكسن با كوجيرتا انكستي يريهين قوميه داس وحا كوجيره دد وناكسن ما بدنا ويريهين واحد مدائنا ان منتاليتي دان لوغو سو ودا شوباي عقليادودا سومالي ويدين ودا نعتهي ان واحد مدائنا عقدد لو ودا نول يهين واحد مدائنا اي ما دركتي ان اسكو اركيان فيكتيم سومالي اني واخ او غيسنيسو اني عبسي كا قبان سومالي نيمدا ان لكن سومالي نمدو تاسمها سومالي نمدو وعود سومالي نمدو وقرح سومالي نمدو وشرف سومالي نمدو وكرامو سومالي نمدو وحن ووحيابها ما عرقتيي عن كغسر رينو عدد بدن عن كغسر رينو مدنمدي انونا وحي كحرانتها انو اس اقولانا اي سومالي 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 نان اسكو اقولانو انانا ما عرقتيي سومالي ويس سوو دليسي انانا لقود رير هبل بارير هبل كدولي وحي هرين لغا قدبو مانتنا اوضل ستيت وقتي لي دونتو ان حقادته وي سميسميسا بيكوز ولا براروغي اندي با لا فورتي ان كماتا جامعه ايغا بخا ان جامعه عمودد ايغا سو بخا و هو كهميه انو تهريبو هلكي او شقه كهلي لها ان اما ماركتي او كهلي لها و خس واخ كبا سو قاد با دختر بو سو دياريه شقه ما جيرتو هلكو تغيا و هو كفكريا تهريبو كفكريا بداسي كو ودا ديمانيا way bu marka badda iga dhimanaya isagoo qoriga qaadan karo dagaalami kara oo dhimasho sharaf iyo karaamo la dhiman kara way bu inay kaygu ugu dhimanaya badda hadaba waxa way haday dhici jirtay taasi waxa way dhici mayso waxa kala in nation in ay system kan baan oranayna in dadkan SNM ta ee Soomaali diidka ah ee meeshan ku gofanaha ku noqday ku awoodeystay awoodna ma lehine maanta wad arkiseen tabaldegi dowri iyo madaragtay xitaa kun askari ma hay askar madaragtay ma haystaan hub ma haystaan gawaarida meesha maraysi gawaari hagaagsan ma hayn waxad moodaysa qaar kood waaba la jiiday baan u maleynayaayo tayri waxba ka banjarna yaani awoodi 230 ka sano dhismaysay aaway awood ma hayn ragba lacag ku cunayay ragba den danagaar ku watay oo ku fushanayay so reerkan iyagaaga dhixdooda isku dhex dulman iyaga qaar kood baa u baahan in la kala badbaadiyo iyaga qaar kood ayaa u baahan in la kala badbaadiyo dadkuna markay dictatorship ku hoos nool yihiin indhahoodu ma furna waxay maanta dhan arkayaan calankan Somaliland Somaliland powerful baanahay powerful maaha waxa idin cadeynaysa maanta inta sirkaali laga soo dilay geeri baa dhinacan kaga socota dhagar baa kaga socota gardarrada dagaalkan way ku galeen oo maxay haydeen nimanka laascaanood iyaga gardarro ku doontay ilaahayna gardarrada ma jecla war Soomaali way is ogoshahay nin waliba meeshiisa yar ha ooto iyaguna ha is ogolaadaan meeshooda ha ootaan way baa loo joogilaayahay war awdal maanad ka maarmin awdal maanad ka maarmin miyadan idinku isku filnayn miyadan baawar noqon kari way baa awdal ugu dhagantihiin way baa SSC ugu dhagantihiin idinka awoodiini meeday aaway markaad leedahay nacam reer hebel baanahay oo ilaahay baa iga dhigay reer hebel where is your power de dulkaaga yar soo xiro oo awoodaaga dadka tus hal arka awoodaada maxaad qaban kartaa adigu ma isku filan tahay SSC iyo awood la'aanteed wax ma noqon kartaa waa su'aal u baahan in la isweydiiyo marka ilmaade rayaal hadalka waan ku soo laaban doonaa kulli dameeshana waxa weeyaan dadka ay dad ay tamayaan arkay anigu twitterka uga ma baran sidii gabadhii markii dhawayd aflagaadoonisi de 18 may walaal wad ooy kartaa isku ooy laakiin hoosta ku ooy hanoogu soo korin meesha inaad erwaan ka baxay ama asunta yodane en yasiin ku soo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakat dhamaan outer state hodan ahmed wa salaamanti wa salaam ya halka waxa iga muuqda adeer ahmed saxafi sare faisal abrone hasan yusuf wadama abdullah wan salaam ya dhamaan tiin nidaam gaarsiin karo intaan magacooda xusina salaam guud baan leeyahay way fiicantahay wax wanaagsan weeye kulley macquul waxaad ka hadlaysaan halkani maantana kulleyde waxay noqotay
inaad aragtaan kulli taageerada iyo dadku waa gacan ka gaarsiisan tahay maanta. Anu waxaan aqaanaa waa carnival, I'm like 18 mid ay igu ay shaqeeyaan. Anu waxaan aqaanaa maalin magaraasa carnival oo kala laqto oo macsi lagu macsiyeysta meesha. Ma oran karo waa xaflad magaraasa ama qaran ma oran karo. waxa jiray UK mar waqtigan deganaa Nottingham Hill carnival loo oran jiray Stevenson Shire carnival qolankan Caribbean si kama duwaneen xanaanaha sida Lord Nikisayo iyo sida magaraasa on the ilaahay aan laga xishoonahayn kulli de in Hargeysa laga soo raray yesterday wadaaki karteen in magaalada intada la keenay dhalinyaro baabuur wadata ciidanku ilaalinaya noor hareeraha baabuurka ka joogeen oo si aan loo carqaladeyn oo aan dad gacanta dhinacyada kale aan ugu bixin habeenimadii xalay waa taariikhda weli ma arag magaalada Boorama oo habeen magaraasa lagu nigsiyo saas wax iska socda ma arag kulli way dhacday maantana caruurinta la soo ururiyay caruurtii iskuulada dhiganaysay iyo intii dawladda u shaqeynaysay in Hargeysa ka timi waxa wad arkaysan wixii dhacay xildhibaankii reer Barbara ee xaqiiqada ka hadlay Muuse hadalkii uu yiri cadeeyeen wad arkaysan nimankiisa agitator ka noqday inay mikrofoonka uga gundhisteen markii Muuse la weydiiyay lagu yiri sool ma tagin markii dhibtu ka dhacday sanaag ma tagin awdal ma tagin maad xad burca ka soo doontay de hadalkii uu ka jawaabay xildhibaankii wad maqlayseen wuxuu yiri taas waxay noo cadeynaysaa kulli magaraasa ninkan halkuu gaadhsiisan yahay iyo waxaan wataa halkii gaadhsiisan tahay marka waxaan rajeynayaa maanta inay tahay tii maanta wixii buuqi maanta carnival da boo gobolka awda lagu qabtay inay tani tii ugu dambeysay tahay rajada waan qabaa 100% tani inay tahay maanta buuq dambe oo gobolka awda ka dhaca tani tii ugu dambeysay hundibo dambe wax 18 May aan laga sheekaysan doonin gobolka awdal hadii ilaahay ka dhigo kulli dhalinyaro badan oo soo jeedo baraarugsana waan arkaa marka insha allah waan rajadeedu 100% hadda 100% baa taa rajadeedu odayada maxaa la dhaadaa anigu waxaan aqaanaa jeerinada ee kulli payrollka ku jira magaranaysa maamulka systemka isna ugu jira ee bariyahan babuur ma buuqa wadi fahan jabi bariyahan ba iyana insha allah kulli waqtigood waa soo gaabanaya hadii ilaahay ka dhigo marka rajadu way wanaagsan tahay wacyigelintana wada insha allahu wantaasan idigu soo koobaya wan salaam iyo dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aad iyo aad mahadsan tahay ahma kusoo ahmed ma joogo ma I'm crabby for the queue anigu wax badan oran maayo laakiin waxaan idin sheegi bal kulay meeshan aad ka hadlaysaan way dhammaatee aad idinku reer awdal unbaa u baahan inay dhulkoogii gacanta ku qabsadaan waxbay nagama maqna awoodna ma hayaana inagu xajistaan waad aragtaan wixii aan sheegi jirnay inay caddaatay Muuse waa caaqil isagaa ka sheegtay meel halkaa aga barlayna markuu marayay waa isaga sheegtay inuu yahay isagu caaqilkii reerka inuu caaqil yahay dhul ballaarti rabana waa shay cad weeyaan adduunyada mana ku arkin mana ku arkaysaan geeska Afrika amba meesha Soomaaliya ku taalo meel ay habara wa leedahay welinimaad arag baan maleyn ambasaad Muuse waley magaalo ay leeyihiin oo iyagu degan yihiin oo loogu tago ma jirto mana le degaan ay leeyihiin ma jiro ummadda Soomaaliyeed bay la degan yihiin amba isaaq kale ha noqdaan amba garibuusha ha noqdaan ma jiro marka taa awgeed waxay rabaan berbera meel iyagu ay leeyihiin inay ka dhigtaan mana leeyo Hargeysa waxay rabaan inay iyagu yeeshaan oo ay ka qaxiyaan ummadda Soomaaliyeed ee weliba la abtirsiin tahay la degan taa waxa proof waa shalay kolkuu tegayey burco oo ka doonay
because niman ciise muusa ayaa meesha lagula dagaalamay simbali wuxuu tegay kaa inuu tuso inuu odayga ugu yahay caaqilka ugu yahay waxqiiqa ugu yahay ma sii jiraysaa somalilant wa ma jirayso hargeysa isagaa hargeysa lagu qabsan doonaa hargeysa ayaa isaga lagu qabsan doonaa innaga waxa weyaan war ilaa carabsiyaan leenahay dhulkiina uun aa yaraan qabsanno wax iska keen celin iyo wax inaga celin iyo wax inaga jeedin doonaa ma jiro town baan diyaar u nahay imka meel walba haddaan reer outer state nahayna meel walba waan joognaa today hargeysaanu joognaa hargeysa lafteeda waanu joognaa waayo hargeysa dad baa nagaga nool anti baan ku leenahay ma guuraana howlaan ku leenahay dad baa nagaga nool hargeysana qeybta iyada waan ilaashanaynaa ka tegi mayno iyada lafteeda ka tegi mayno kana dhaqaaqi mayno marka annagu maanta diyaar baanu nahay reer awdalo waxba haysku wareerina 18 May nin baa watay la socotay keliya nin keliyina waxba ma taro iyo wixii la shaqaynayay iyo wixii hargeysa uu ka keensaday ninka saajin la yidhaa baa watay cid kale miyaad arkaysay idinku maya ma jiro marka waxba ma samayn karaan waxna inagama qaadi karaan maxaa buurma sidii looga dabaaldegi jiray maxaa looga dabaaldegi waay way dhammaatay waxaa dhammaadayba wax ku hadhayba ma jiro marka inagu waxaana ku mashquulayna waxa weeyaan sidaan dhulkeennii uga tashan lahayn in dhulkeennii gacanteenna ugu dhigi lahayn madax u sabaysan lahay in madaxdeennii uga dejin lahayn buurama magaalo madaxdeenna buurama dowladnimadeennii ku yegleeli lahayn oon halkaa tegi lahayn dowladdeennaa dibadjooga sidii aan u geyn lahayn gudihii maanta waynu joognaa askarteenna rag iyo dumarba way joogaan outer state meel walba maanta calanka somalilan dee halkan baa laga suraan umalaynayaa meeshii uu joogay saajin dhulka kaloo dhan calanka soomaaliya laga suray oo ka sugnaa degmooyinka kaloo dhan calanka soomaaliya laga suray waayo dee ciidan kugu ilaaliyay iyo wuxu kugu gaadha toona male kumana celin karo marka anu waxaan leenahay dee awdal ha noolaato soomaalinimadu ha noolaato walaalnimadu ha jirto iyagu way tegeen annagu waxaan sheegi jirnay 2017 baan sheegaa anugu xitaa muuse inuu burburin doono waxay ku faanaan beesha dhexe ee somalilanta la yidhaahdo isagana ka dambeynaynin xitaa dowlad goboleed uma jiri doonaan waan sheegi jirnay xaqiiqadii tiibaa timiday dhabtii runtii baa timiday ma jirayso somalilan dowlad goboleed ahaana uma jirayso iyaga kala tegeysa marka iyada ayaa kala tegeysa waanad aragtaan way u socotaa waayo waa laysku fahmay dhulballaarsigii baa laysku fahmay reesoolna waxay fahmeen inuu dhulballaarsi habar jeclo ku socday iyaguna taasay fahmeen annaguna waan fahmnay nimankaa garxajisna waxay fahmeen inaa dhulballaarsi lagu socday oo dhulka berbera loo sheegtay oo hargeysana in loo sheegta la rabo kaas bay iyaguna fahmeen marka baashi somalilan sidaasay u duuduubantay way socotay marka alxamdulilah baan leenahay ilaahay kaxeeyey soomaali ka badbaadiyey naga badbaadiyey iyaga dabkii ay ummadda soomaaliyeed la rabeen inay ku shidaan isaga ku shiday maamulkaas dhulkii ay dhaceen inay rabeen ilaahay indhaha dadka u furay ee naga qabtay iyo awooddii aan ku aragnay caqliga iyo garaadkaan ku aragnay baan ilaahay ugu mahadinaynaa waana socdeen waxaan kaga tiigaalna male laakiin annagu awdal annagaa iska haysana ilaa gebila iyo hargeysana waan gebila ilaa arabsiyana waan qabsanaynaa nin naga hor iman karaana ma jiro dhulkayaga wixii naga tegay waan soo ceshanaynaa caadda waan soo ceshanaynaa ninkii nala joogayana waalkan baan leenahay imankaba way maqlayaan waan soo dhaweynaynaa kii diidaya awdalna meeshuu dee kuleeyahay dhul buu tegi doonaa biidnillahi kariim sidaas bay u dhacaysaa waxna u haray ma jiro wax iskuu kaaya haray ma jiro wax iyagana u haray ma jiro leen dambo oo la sheegi doono oo geeska africa laga sheegi doonaana ma jiri doonto insha allahu tacaala sidaasaan anagu ognahay xaqiiqada waayo wuxuu ilaa 1991 baan sheegayno maaha maanta 1991 war waxaan inama anfacay idinmana anfacay idinkana idin anfacay maayo annagana nama anfacaya aan runta ku wada socono waa diiday waayo waxa ku muuqda labada reer ee diidayana waad aragtaan soomaaliya qabri yuunis waa loo sheegtay waa horaa loo sheegtay
labada nin maanta midna wasiirka arrimaha gudaha ugu magacaaban yahay midna wasiirka madaxweynaha ku magacaaban yahay nimankaasi dagaalkay soo galeen bay halkaa ku yimaadeen waxay samaysteen jeegaan waayo dhul ballaarsigii ku heshiiyey inay midna dhul male markaasi ay dhul helaan bay ku heshiiyeen inay awooddii tikriiga inagu barakiciyaan oo dhulkeenna ku dhacaan awooddii tikriiga way socotay marka ee maanta awood ha yeeshaan oo baldaanagu dhul ballaarsaa sameeyaan ma kari karaan way kari wuxuu waa kuwa guuj cadday kari la weli ee dhinacna u dhaafila taas awooddoodu waa taas weyaan awooddii tikriiga ayaana haysataanaga u celinaysa ee iyagu awood hay leeyihin naguma hayn awooddaasayna rabeen inay dhulka ummadda soomaaliyeed ku dhacaan oy dhulku samaystaan oo gebida baa ugu horreysay way ka dhigtaan magaalo habar awal inay ka dhigaan bay rabeen gebida sacad muuseleeya inay ka dhigaan berberena magaalo ciise muuseleeya inay ka dhigaan labaduba way shaqayn waayeen labaduba masconay waan idin salaamaa adeer waan idiin soo celiya makarafoonka arrinkaas wuu ina daayey wuu ka shubay innagu maanta inaan majxaradno weeyaan oon danahina qabsatno ayaan taaganahay maalin aan iyaga ka sheekayno ma joogno amba maalintoodu qashin ha u ahaato amba maalin dhimasha u ahaato waxay doontaa u noqoto innaga iyo maalintaas waan kala tegnay annaga iyo calanka ahayno ordayayna waan kala tegnay dib dambe iskuma arkayno umana wada joogayno waan kala tegnay iyagaan wada joogayn ba haystays loolanay ayaan wada joogayna biidnilahi kariim waan idin salaamay adeer waan idiin soo xuliya makarafoonkan asalaamu calaykum Craigogas? Ha walaal kusoco. Hi, horta I want to say salaamu calaykum. Ti labaad waxaan tan irado anay waxaan ahay gabar oo reer Suula but hooyadii waa reer Borame xaafadaheed waa Badcas xataa taqaaniid hooyadii waa Xasan Sacad Al-Xariri samad garan aad iyo aad oo reer Alamagana so laba dhinac marna madarayaashii dagaal bay ku jirnaa marna abtiyaaladii dagaal bay ku jiraan samad garan so xaalad adag baan ku dhex jiraa hadad garari kartiin ba meeshan waxaan u soo abtiyaan ku salaama bal horse bal Xan Sacad kayaa ku dhalay inaa ayaa ku dhashay iyadana ii raac luuq baan kula hadli karaa abtiya reer Alamagan bay dhalay mashaallah mashaallah aniga Xan Sacad markaa inshaallah waan gabadhan yar waxaan ku arkay club house ka waa gabadh yar oo Fariida haba xasna soo dhawow thank you habir maad horta waxaan u fuulay abtiyaaladay oo la hadlo is because hadad garanaysid reer Borame waa abtiyaaladay waa family gay ba ku soo koray way ku soo barbaaren waxaan doonayaa uu ka hadlo waxaa jira dad badan oo la xirxiray about like 4 days ago samad garan 4 maalin ka hor oo qaar ahaan dad aniga family ah baa ku dhex jira and waxaan arkay aniga oo keliya ka hadlayo oo social media soo dhagayo and ma helin garabstaag oo arintaas laga hadlo and waxaan u baahanahay inuu madarayaashiini oo maanta wada xirxirihiin inaa ka hadashiin kas ma ficno iyaka xabsiga ku jiroon maanta waxba ma ismeen wax ku xakumoon maba u haystoon dadka you understand so rahla house sorry maanta waan iska yara xishooday twitter live space ka weligii ma soo gabsan samad garan yeah so basically waxaan u baahanahay hadad arinta dan yarayaasha even waxaa la xiray maxaa la orodaa professor gar oo anud university askari god bay xiray shacabka bay wada xireen iyo waxaan u baahanahay dad oo dadka la xiro u dooda oo la caawin kara sidee la ku soo saaran lahaa meeshaas intaas un banu soo korabtiyaala oo ku salaamaya asalaamu calaykum barasho wanaagsan mahadsan tahay asno aad iyo aad baan og soo dhaweyneynaa soomaalidu waa ma kala dhammaanayso weligeedba way isku dhex jirtaa oo dad iswada dhalay weeyaan kaa soo dhawow gacmo furamaa kugu soo dhaweyneyna cabdiraxmaan ku soco
إيه وما سنتها ولا الأحمد حن ربينا إن وحبذا وحن اللي شو جي اللي راه ذو عن إننا نادو تعلينا اللي جيس حسن عينا ها حسن عبد عينا الشيخ ها وقت بذا بنا اللي شو جي وأن أنا نادو تعلاي فكرة دي س أنا لدع سنة هاي وحبذا أنا كفى إيدي سوينا عنا قرابك إن هاي سؤالا أقبي هدي و تايم هاي وحن جعلان لا ينسوده هرقل كين استقبتان مركا أفضل وحن أمين سنة هاي إني قولي ستيب هدي وحوي دادكي قولك أفضل دادكي سي هدي كعين كلية من نيمة أباهين يا إلهي إدكال أمباهن إلهي أباهين يقو مذوبة مركا واكاس قولي ستاين الله يهرير أفضل قوش وادو ذا إن شاء الله هلقنك هلا وضب واكا بحن وأنا أستطيع أن أقول لعبد الله ولا مقلبا في اللي أخذ كاي رحن نريد ما يمقشان أوكي إن ها موضوع السيدة وشيغي وحويا إن ما أنت واحد أركي سين دادان آدو في ربضنين أو دبال ديقة سمينية إن واحد أبضنا يرونتي لنير عرورة أني قد مرك إنت عن كتاوضي إن إيو داد لغا كيني هرقيسة لغا كينو قواري لغو كيني قول كأوضل ما أنت آد بيدد كوسو تشيدان waxay ku baraarugsanyihiin xaq darada iyo madaragtay een iyo cagajuleyntan iyo een waxad moodaa in imika markaliya dadkii ma aragtay indhaha loo furo waxadkii laga qaaday baad moodaa oo daaha looga rogay een taasina waxay halis u tahay een deenimankan awooda isbidee bay halis u tahay een qofka bin aadam kuna wuxuu u dagaalamo waxa ugu muhiimsan inuu xurriyad helo inuu dulkiisa ma aragtay nabadgelyo ku joogo inuu dulkiisa iyo ma aragtay u tashan karo oo isagu go'aan ka gaari karo marka waxaan anigu halkan soo furanay maanta spacekan in aan ka dhiri gelino dhalinyarada reer awdal ee twitterka isticmaasha iyo waliba walaalahayo in Somebody, oh, ha.
irsamaale oha qardana irsamaale oha sherbi irsamaale oha armo irsamaale oha golis irsamaale bandar qasim posaso irsamaale oha Imtihan nagariso kara kala irdaysay umadena